dadu samareebe xarunta maamulka galmudug waxaa shir ku leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere iyo sidoo kale wadaadkiya madaxda u ah ururkii Ahlusunna laakiin ku hubeysan magaalada Dhuusamareeb. Diyaarad maanta la filayay in ciidamo booliis ah ay geyso magaalada Dhuusamareeb ayaa ciidamo wadaadkaas ka amar qaata. Waxay xireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo ay diideen, iyadoo warar xoog ugaal ah ay sheegayaan isla diyaaradaas inuu doonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kaga soo baxo magaalada Dhuusamareeb oo uu ku yimaado magaalada Muqdisho. ciidanka booliiska ayaa waxaa diiday macalin maxamuud sheekh xasan farax iyadoo uu xigay shir degdeg ah oo ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wadaadkaasi. warka ku saabsan sida ay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb wax uga dhaceen waxay noo haya Rijaal Cabdi. wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna wal Jamaaca ay dhawaan ku biiray maamulka galmudug inay la wareeyeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen islamarkaana ay isku hayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Ahlusunna wal Jamaaca ee ku sugan Dhuusamareeb cidda lagu wareejinayo gacan ku haynta garoonka, maadaama qaar ka mid ah degmooyinka gobollada Mudug iyo Galgaduud mas-uuliyiinta ku nool ay sheegeen inaysan imaan doonin kana soo degan doonin garoonkaas haddii ay gacanta ku hayaan ciidamada ururka Ahlusunna wal Jamaaca. qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ciidamo ka amar qaatan macalin maxamuud oo ah hogaamiyaha ururka Ahlusunna inay maanta la wareeyeen gacan ku haynta garoonka kadib markii la sheegay inuu macalinku kasoo horjeestay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo laga qaadayay magaalada Muqdisho isla markaana la geynayay magaalada Dhuusamareeb. macalin maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa isku khilaafay habka loo marayo ciidamada cusub ee ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee la geynayo magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo sugi doona amniga doorashada iyo sidoo kale ergooyinka ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta ee dhawaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ammaankooda. inkastoo weli aysan si rasmi ah uga hadlin mas-uuliyiinta galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb iyo kuwa Ahlusunna wal Jamaaca iyo mas-uuliyiinta dowladda, haddana wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada garoonkaas la wareegay uu soo diray macalin maxamuud isla markaana uu ku amray wax ciidan ah inaysan garoonka kasoo dega karin ayna dib ugu celiyaan diyaaraddii ciidamo sida ee ka timaada magaalada Muqdisho. xildhibaan Axmed Macalin Fiiqe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamo ay ku daadgureynayso magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ay sheegay inay qayb ka yihiin ololaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu soo laabato 2020-ka islamarkaana kuraasta xildhibaanada ciidankaas ay yihiin kuwa sida xoogga ku soo saari lahaa. xildhibaan Axmed Macalin Fiiqe ayaa sidoo kale tilmaamay inay nasiib darro tahay in ciidamo lagu daabulo magaalada Dhuusamareeb oo ammaan ah isla markaana magaalada Muqdisho oo amni darro ay ka jirto ciidamadii lagu talagalay inay dadka amnigooda sugaan laga daadgureeyo. mas-uuliyiin ku sugan magaalada Dhuusamareeb oon caawa la xiriirnay ayaa sheegay in weli kulanka uu soconayo labada dhinacna ay ka wada hadlayaan sida laysugu fahmi lahaa howsha ciidamadaas iyo sababtii ka dambeysay keenitaankooda, maadaama sida ururka Ahlusunna ay ku doodayaan aysan jirin baahi amni oo waqtigan ciidamo dowladda federaalka ah ay u geyso magaalada Dhuusamareeb. ciidamada ka tirsan kuwa Ahlusunna ee ay dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay in la qarameeyey waxaa la sheegay in shalay ay qaateen mushaharkooda bilaha ah iyaga oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana isla maanta amar ka soo baxay wadaadka ugu sarreeya ururka Ahlusunna ee gobollada dhexe ay fuliyeen iyaga oo ka hor yimid dalabka dowladda ee ahaa in ciidamo booliis ah la geeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay gabi ahaanba joojiyeen shaqadii garoonka magaalada Dhuusamareeb. mas-uuliyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaankaas ayaa waxay sheegeen in labada dhinac ay muhiim tahay inay aada uga wada hadlaan waxyaabaha isfaham waaga keenay ee labada dhinac midba tallaabo uu qaaday iyada oo weli aansan wax war ah kasoo bixin shirka u socda macalin maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere. wixii kasoo kordhaa wararkeenna iyo barnaamijka dhacdooyinka ee caawa ayaad uga bagan doontaan amareedu risaala.com ayaad hadba xaaladda kasoo korortaa idinkugu soo gudbin doona.
dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir maanta waxa uu soo saaray wareegto lagu magacaabayo guddi ka shaqeeya arrimaha maamulka maadaama uu hakad galay wixii ka dambeeyay gelinkii dambe ee Arbacadii halkaas oo xarunta dowladda hoose uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah kadib markii sida la sheegay haweeney walxa qarxa ku xirnaa ay gudaha howl shir ay ku lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir isku qarxisay. Waxaa ka dhashay dhimashay dhaawac soo gaaray mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd iyadoo uu ku jiro duqa Muqdisho oo hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo cisbitaal ku yaala waddanka Qatar. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Ibrahim Dheera ayaa magacaabay guddi sii wada howlfulinta maamulka gobolka Banaadir si aanay u joogsan adeegyada bulsho ee maamulka uu qabto. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa akhrinaya guddigaas iyo waxa shaqadoodu ay tahay. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibrahim Umar Mahadalle Ibrahim Dheere asigoo ka duulaya sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dowladda hoose ee xamar u haysay shacabka Soomaaliyeed isla markaana shaqooyinkii ay si caadi ah xafiisyada ugu soo noqon lahaayeen waxa uu magacaabay guddiye kala gedisan kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo dardargelin lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka Banaadir u haya shacabka Soomaaliyeed. Kusimaha duqa Ibrahim Dheere waxa uu faray dhammaan agaasime ku-xigeenadii ay ka baxeen agaasimeyaasha inay si toosa boosaskii u buuxiyaan howlihii shaqana ay u wadaan. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenadii degmooyinka ee iyaguna ka baxay gudoomiyaashii degmooyinka waxa uu faray in howlihii shaqo ee ka socda degmooyinka ay dardargeliyaan isla markaana shaqooyinka wadaan. Dhinaca kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxay muddo 3 maalmood ah ay sheegeen in baroordiiq loo sameynayo mas-uuliyiintii waxyeellada ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay gelinkii dambe ee Arbacada xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho loo fasaxay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaana muddadaasi 3 maalmood ah ay ka bilaabanaysay maanta oo ahayd Sabti. Xeerlaalinta maamulka Jubbaland ayaa amaro ku aadan hanaanka doorashada iyo nabadgelyada Jubbaland waxa ay ku soo rogeen ciidamada maamulkaasi. Faysa Cabdi ayaa ka warramaysa. Xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray awaamir cusub oo la farayo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Amarkan ayaa yimid xilli dhowaan lagu wado in doorasho ay ka dhacday Jubbaland isla markaana laga cabsi qabo in qaar ka mid ah musharaxiinta adeegsadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Waxyaabaha la faraya ciidamada waxaa ka mid ah in aan lagu arkin arrimaha doorashada iyo siyaasadaba waa in ay ka madax banaanaadaan qabiileysiga iyo qabyaalada, waa inay ka madax banaanaadaan nin jecleysiga, waa in aysan ku milmin arrimaha doorashada. Sidoo kale guddigan waxa ay sheegeen haddii lagu arko askarta iyo saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada iyagoo ku dhex milmay arrimaha doorashada iyo siyaasiyiintaba in saraakiisha ay farayaan in ay hor keenaan guddigan si loo marsiiyo sharciga. Anigoo ku hadlaya codka maxkamadda ciidamada Jubbaland, waxaan xeerlaaliyaha ciidamada Jubbaland, waxaan doonayaa inaan halkan ciidamada uga gudbiyo nidaam ku dhaqanka sharciga ciidamada Jubbaland iyo dhammaanba ciidamada ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ciidamada u sheegayaa in la galay hannaankii doorasho ee waqtigeedu gaadhay ee Jubbaland. Waxaan u sheegayaa ciidamada in ay ka madax bannaan yihiin hannaanka siyaasadeed iyo nidaamka doorashooyinka, in ciidamadu ka madax bannaan yihiin. Waajibaadyada shaqooyinka waa la kala leeyahay. Ciidanku waxay leeyihiin shaqo gaar ah oo ayagu ay u madax bannaan yihiin oo xagga amniga iyo ku dhaqanka shuruucda ciidamada. Waxaan doonayaa inay ka dheeraadaan ciidamadu barnaamijka doorashooyinka iyo meelaha fadhi ku dirirka ah iyo meelaha lagu falanqeynayo doorashooyinka iyo meelaha laga hadlayo siyaasadda.
codkaas wuxuu ahaa xeerlaliyaha guud ee maamulka Jubbaland oo ka hadlaya ama ra'yi soo rogeen oo ku wajahan ciidanka maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay ku hanjabaysaa inay shatiyada ama ruqsadaha shaqo kala noqonayso dugsiyada madaniga ah ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Iskuulaadka aasaasiga ah ayaa waxay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya sheegtay in ruqsadda shaqo ay kala noqonayso haddii aanay u hoggaansamin amarka wasaaradda oo ah isticmaalka manhajka cusub ee wasaaradda ay soo diyaarisay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo maanta ka hadlaya tababar loo furay macalimiin ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaalla gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay sidoo kale kormeeri doonto sida loo dabaqayo manhajkaas iyo in la isticmaalayo, isaga oo sheegay in wasaaraddu ay qaadi doonto tallaabo ama tallaabo ay ka qaadi doonto iskuul kasta oo ka madax adeega manhajka waxbarashada ee wasaaradda ay soo diyaarisay isticmaalkiisa. Hay-ad kasto, dugsi kasto wuxuu ku qasban yahay in fasalka koowaad ilaa fasalka siddeedaad buugtaas uu isticmaalo. Annaga wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waa naga go'an tahay inaan hubinno in manhajka la qaato. Dugsiyada qaarkood imtixaanka hadda la soo dhaafay waxaa badnaa dugsiyo badan oo runtii mug badan leh oo hal arday ka baasay. Hadda waxaa qiyaasi dugsi dhan oo hal qof ka baasay oo hal iskool ahayn, laba iskool ahayn, saddex iskool ahayn, afar iskool ahayn, toban iskool ahayn. Waxaan rabnaa inaan hubinno dugsiyadaas haddayba sii jirayaan. Dugsiyada meel kasta ay waddanka joogaan inay isticmaalaan. Dugsigii isticmaali waayo sabab uu isticmaali waayo inay noo muuqato sababtu waxay doontaa noqoto. Qofkii aan isticmaalin, dugsigii aan isticmaalin, dugsigaas shatigaan kala noqonaynaa. Waalidiinta dugsigaas xarun geysatana TV-ga ma sheegaynaa iyo raadiyaha waan leenahay kulli go'in ardagaaga meel cidla ah ayaa lagu wadaa. Inaan heerkaas isla gaarno ma rabno. Waxaa loo baahan yahay in laysla dhigo nuglaado. Waxaa loo baahan yahay in laysku hoggaansanaado. Tacliintu fawdo iyo qof walba meesha uu rabo inuu aado kuma shaqayn karo. Wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayuu ahaa. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa dagaal ciidamada Soomaaliland iyo maleeshiya uu hogaamiyo Cornel Caare, kuwaas oo maanta ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Burkaan Axmed Tifo ayaa inoo haya. Inta la xaqiijiyay, hal askari oo ciidanka maamulka Soomaaliland ka tirsan ayaa ku dhaawacmay dagaal dhex maray waa dagaal deegaanka lagu magacaabo Karin ku dhex maray ciidamada maamulka Soomaaliland iyo jabhada uu hogaamiyo Jeneraal Caare ee maamulka Puntland taageersan, waxaana deegaankaasi uu ka tirsan yahay gobolka Sanaag. Jabhada Cornel Caare ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen deegaanka Karin oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Soomaaliland. Dhaawaca askariga ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceregaabo, waxaana uu ka tirsan yahay guutada 99-aad ee ciidanka Soomaaliland, sida ay xaqiijiyeen dad goob joogayaala. Dagaalka ayaa yimid kadib markii jabhada Cornel Caare ay shalay ka guureen goobtii horay ay u deganaayeen una dhaqaaqeen. Deegaanka waa deegaankan cusub oo ku yaalla jidka muhiimka ah ee Tabca, waxaana la soo warinayaa in magaalada Ceregaabo ee gobolkaasi Sanaag hadda lagu arkayo ciidamo badan oo horle oo ka tirsan maamulka Soomaaliland, waxaana jirta in dagaalku uu dejisan yahay ama uu qaboojisan yahay iyadoona aysan jirin wax rasaasa oo dhacaysa. Waxaana dadka qaar ee maamulka Soomaaliland, gaar ahaan gobolkaasi Sanaag ku sugan aagga uu dagaalka uu ka dhacay, ayaa soo sheegaya in ciidamadan ay suuragal tahay in ay u jihaysaan dhinaca magaalada Karin. Waa dhinaca deegaanka Karin oo dagaalku uu ku dhex maray ciidamada milatariga maamulka Soomaaliland iyo jabhada uu hogaaminayo Cornel Caare oo 90 kilomitir u jirta Soomaaliland. Ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay geynaysay ciidamo aada u fara badan si ay sheegtay ay kaga hortagaan khataro iyaga ku imaan kara. Haddaba iyadoo xaaladaasi ka taagan tahay gobolka Sanaag, waxaa galabta warbaahinta Hargeysa kula hadlay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxna uu sheegay inay ku howlan yihiin dhammaynta xiisadda ka taagan gobolka Sanaag.
dhibaatadan ka taagan iyo shaqadan ka taagan sanaag way dhamaan doonaan way dhamaan doontaan saar hore uu sheegay hadii Alla ilaahdo nabad baanay ku dhamaanaysa wax wax wali waqti buu leeyahay waxa la ilaahay miraha geedka markay bislaadaan iyaga soo dhaca iyo cidina soo goyn dadkana nabad waqti baa la siiyaa qof walba waa dhageystaa waqti bay qaadataa way daal badan tahay laakiin tarad markii dambe iyadoo fiican u bislaatay soo goyn doontaa waanay dhawdahay hadii Alla ilaahdo wax warwaraha weyn oo halkaaga jira ma jiro waa lagu dhanyahay odayaal iyo dawlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arintan nabad ay ku dhamaato ragu xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oo nu wadeynaa annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn in wax wal oo xag ayaga dulqaad iyo maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino oo dulqaadano annagu inta badan dabcino waxaan ilaana dulqaadano keliya wixii sharciga aan la dhaaf karin mooyaan waxaana tahay waa arrin fudud meel gaaban ee marsa meel dhow iyaduna insha allah way noo dhammaan doontaa saaka uu xogay barba xiisadu kacday ilaahay mahadi way degan tahay imaka saacadda arrintu arrintu way degan tahay odayaashii talayaashii ciidamada barasaabkii halkii bay ka wadaan waxay ku soo noqotay arrintii nabaddii waa hadalka taasina waa ilaahay mahadi madaxweyne muuse biixa cabdi madaxweynaha soomaalilan oo ka hadlay xiisadda iyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaana ka tirsan gobolka sanaagu maanta ugu dambeysay ay halkaasi ku dagaalameen maleeshiyada uu hogaaminayo sargaalka gadoodsan ee la yiraahdo Colonel Caare iyo sidoo kale ciidanka maamulka soomaalilan al-shabaabna waxa ay toogasho ku dileen nin ay ku eedeeyeen